qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xerada qaxooti ee Dhadhaaba ayaa waxa ay dalbadeen in markaasi lala gaaro gargaar degdeg ah kuwaas oo la xiriira bacaha laga hoos gala roobka iyo waxyaabaha kale oo ay u baahan yihiin dadka qaxootiga ee ku nool xeradaasi wariye Xasan Kaafi oo Africa Cable TV uga soo warrama xerada qaxooti ee Dhadhaaba ayaa mikrofoonka Africa Cable waxa uu la dhex qaaday qaxootigaasi waxana uu ka soo sameeyay warbixin qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xayaa qaxootiga Dhadhaab ayaa cabasho bilaaran ka muujinayaan roobabkii dambe ee ka daayay xariiqa qaxootiga Dhadhaab markuu telefishinka Africa Cable uu booqasho ku tagay xaafad ka mid ah xariiqa qaxootiga Dhadhaab waxayna u sheegay inay haasto dhibaato waxa la hawlow ka mid ah sidoo kale waxa la dhahaa Mono Maxamed Aleeda Mono Maxamed Jeelan hay Mono maxaad ka caawinaysaa maxaa ka caawinaysaa oo ku sugan xariiqa qaxootiga Dhadhaab hale gaar ahaan Bacale roob ayaa noo daay alxamdulillaah rabbil caalamiin aadaa wax badan u kulaanay kuleel badan ayaa noqotay alxamdulillaah hadda xoogaa ilaah baa roob masii kuleelki badnaa xoogaa waan ka roonaanay meel walba oo dalka soomaali iyo meel kastaba oo ummad soomaali ay ku sugan yihiin waxaan jecelnahay inuu roob fiican u da-oo gaajadii awaartii ilaahay dadku uu ka bixiyo annaga naftirkeena awaarta xoogaa weyna saameysay saas ay tahay hadda laakiin dadka xoolaha qabaan iyo dadka oo xool dhaqatada oo xoolaha geel iyo ariga iyo looda leh dadkaas oo kaleed aad ugu fiican tahay anagoo kale kuwaan ka baca iska deganay waxaa haysan malaha meeshaana iskaga noolnay alxamdulillaah rabbil caalamiin inkastoo oo qutulyoonkeen iyo waxaana iskaana tuuba iska jirtaa biyaan ka dhaansana alxamdulillaah rabbil caalamiin way marka waxaad leedahay roobka wuxuu saameynta noo geystay waxaa waaye guryaha bac waaye guryo fiican ma qabno bacaan degannahay bacdii bay nagu soo deynaysaa biyo bay nagu soo daadinayaa maxaa dhihi jiray ciyaalkii meesha jidka markii ay ku dhadheelayaan maxaa dhihi jiray aad u dhib badan tahay ma ogeyo sida kale alxamdulillaah rabbil caalamiin raxmad ilaahay keen waa roobka aad iyo aad loo daneynaya habeenkii markuu imaado dad badanaa jirta oo guryo xun iskaga jira marka roobka cirka sacaaba soo xireen oo la arkay dadkii markay kor u fiiriyaan inta badnaa roobka wuxuu u kala feeraa dadkii aa wadnahaba iska kaa dhex dhacaayb alla rooba imaada meel fiicanna ma deganni meeshaan ku sugan nahayn meel fiican ma aha waa la iska rabaa qalbi ahaan waa laga rabaa qaboobka iyo roobka iyo waxaas waa loo baahan yahay intuu roobkuuda waa iskaga baahantay laakiin adi oo guri xun aa ku jirtid guriga uu ku fiicnayn oo gurigaaga bac ah buush iyo meelo xun aa degantaa cuntada jikada habeenkii galabtii markii lagaa roobka markuu isoo xirxiraa xili xun adigi biilka markaad heshid aad dukaanka aa u orodo adeeg iyo waxaasaa meelaha ka doonaysa adeegii markaa baxdo adeegii aa doonto cirka uu soo xirxiray jikadii meel aa ku karsanaysa meelaha burkujihii meeshii aa dhigan lahayd biyaha ka soo daadinaya way soo deenayaa meesha oo qoryihii meel aa ku xayeeshatid maalaha marka ee dibkaada intan heysata intaasa ugu badan ma ogiya alxamdulillah rabcan ruubka iska jecna inuu mar walba noodo iska qaboobsano aleykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu hay-adyaalkii gargaaradii oonay qaxootiyaalkii qaabilsiyeena ayaa macna in sheega intamay inka sheega qaxootiga dhagax leey waay meeshaan qaxootigii marki may mbaahengna biyo zaa'id eh daawada mbaahengna guryaalkii sidii sidan oo kale amal ninkii sii gogoosiyeena bac male ilaahu kiin roonya marki macna ilmoogii teesiya dhibuwe daawada mbaahengna marka maana ina wal niin qabadoona mbaahayna ay adyaalka ina wal niin qabadan mbaahayna sidii safety shield dirim oo ilma xanaana diyo ilaahu kiin roonyaha aga adyaalki daawadi wax walbo ina niin sakataran aya mbaahayna marka maana dhaqaala mahaysadna quxooti roogna dhaqaalad mbaahayna ina wal niin saqabatan hadda isin ay adatan biyaha way daawadi way ilaahu kiin roonya tahsiyani dhibuwe guryaalkayna waa ko bac male sidaas sidii gurigan oo kale amal way la ku guuri daris ma haysidno bac mbaahengna roobani qubuu roobki may laamka baahanya wal unu ka asheerno rabne haddii wal niin qabad lahaytana hay-adyaalka isingatana wal niin qabada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ku bilow magacaadi weliba halkaad joogtid assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacayga farxiya buuqaadi ibraahim haye farxiyo maxaad ka caawinaysaa roobka markuu imaado rafaad shaqala'aan oo nimankii naga hayso ilmaha waxaan siisanayna malahan shaqala'aan ninkuu iga maqan yahay habeen waayahay marka waxaa sheegtay inuu ninkaada maqan yahay sidoo kalena roobka haweenka xiryaasha oo roobka uu soo da-ay gurigaada inuu soo daanay imise muddo gurigaada baclaan ahay
إني وحنا قبضت أجريها ساعة إنه بدش روح في مكو إماله إنتو روح في مقية بنانك إسكو سياحنا مكو روح في مالنا ميرا سياحنا ما ولا هوا. حسن عمر حسن كافي أفريقيا كابل تي في حريق حوتي قرداب كنا قبل كوقوي بري.